أميرة قروح iyo keen caayda oo jacaylkooda bannaanka u soo baxay ugu dambeyn horey muuqaal waxaan idinkugu sheegay in أميرة قروح iyo keen caayda haddii uu jacayl ka dhexeeyo uu marun bannaanka u soo bixi doono tiina maanta way dhacday ee xalay ilaa shalay waxaad aragteen muuqaalo barta tiktokga iyo snapchatka aad u haystay oo ku saabsan أميرة قروح iyo keen caayda أميرة قروح iyo keen caayda xalay iyo habeen horaad wax islama soo duubin way kala maqnaayeen qofka meel ayuu ku mashquulsanaa marka أميرة ayaa waxay snapchatkeeda soo dhigtay muuqaal keen caayda ah ay soo dhigtay iyo hees ay iska soo duubtay taasoo ay u sheegaysay inay u xiistay waliba saa'id ugu xiistay kadibna keen caayda ayaa isla markiiba iska soo duubay heestii iyada iska soo duubtay oo kale isla heestii ayuuna ugu soo jawaabceliyey tiktokgiisana ugu soo geliyey snapchatkiisana ugu soo geliyey marka asxaabtu waxay dhaheen anaga awal shaki aan ugu jiray laakiin hadda wax walbay noo cadaadeen seeniyoleysiin camal marka taageerayaashii oo dhan hadda waxay taagan yihiin anaga awal shaki oo kali ayaa nagu jiray laakiin hadda wax walba way noo cadaadeen labadood inay wax ka dhexeeyaan laakiin stiil waxaa jiro kuwo qaar oo aaminsan komentiyada igu soo qora aaminsan in أميرة قروح ay keen caayda ay ka weyn tahay sidaas daraadeedna aysan macquul ahayn inay jacayl wadaagaan ama nolol wadaagaan horta aan idinka jacayl bixiyo horeyna muuqaalkaygii horeyna waa idinkugu sheegay dadka kaleetana commenti way kusoo qoraan mar walba waa aragtaan bostif dadka bostifka u badan oo soo qoro waxay soo qoraan waa aragteen intiina yar oo aaminsan tan ah in أميرة keen caayda ay ka weyn tahay sidaas daraadeedna aysan wax wadaagi karin marka waxaan idin sheegay inay waxaas ay qalad yihiin sababto ay tahay adduunka dhan waa aragteen waxaa arkaysaa wiil 20 jir oo guursanayo maamo 16 jir 20 jir sidoo kale waxaa arkaysaa gabar 15 jir 13 jir oo lagu daraayo oday 70 jir taasina anaga horta dhaqankeena qeyb ka mid ah waayeba taas way caddahay idinka dhan shaki idinkagama jiro laakiin inta badan waxaa ku murantaan haddii gabar ay jeclaato wiil iyada ka yar ama wiil uu jeclaado gabar isaga iyada ka weyn isaga ka weyn haddii ay isjeclaadaan waxaa dhahaysiinaa maamadiis waaye way ka weyn tahay hadda tusaale ahaan cabdisalaan hareeriye ayaa habeen horaati wiilkiisa guursaday wiilkiisa wuxuu guursaday gabar bakistaani ah da ahaan markaa u fiirisid labadooda waxaa loo maleeyay inay gabar xoogaa ay ka weyn tahay adinka dhan commenti waxaa ugu soo qoreyseen haa hooyadiisa umaleynayn hooyadiisaaba ka da'yare hooyadiis camal waay hooyadiisa xataa way ka weyn tahay waxyaabaha noocaasa usoo qoreyseen laakiin ani waxaan isdhihi karaa gabadhaasi xoogaa way buuran tahay hilibkana dadka da ayuu ka dhigaa marka da'da adinka wax weynaa ka dhigteen soomaali haddaa tihiin marka loo eego soomaalidiin dhan yaan idin dhihin qaarka idin kamid a marka loo eego gabar wiil ay ka weyn tahay haddii ay jeclaato ama wiil gabar uu kaweyn ayada ka weyn tahay hadduu jeclaado adinka dhan waxaa taagantihiin qalad waaye way ka weyn tahay hadaan idin sheego adduunkan waxyaabaasi way ka dhacaan wayna jiraan inta badan wayna dhacda da'da saa umalayseen maaha wax weyn maaha age number ay dhahaan bagaalada age-ka ama da'da waa number oo keliya labadan qof waxaa muhiima labada qof say isku fahmaan waxay isku doortaan waxyaalaha isku jeclaadaan siday waqti u wada qaadan karaan nolol u wada dhisi karaan ilmo u wada barbaarin karaan intaasaa muhiima horta da' qof ay wejigu u qoran tahay maa jirto waa mayso maaha marka labadaasi haddii lacala أميرة iyo caayda ay isku fahmaan nolosha hadhowna ay qoys noqdaan oo waxooda banaanka keensadaan ay isguursadaan waa arki doontaan in kees lacala haddii ay dhacdo waan ogahay dad badan ayaa soo qaylin doona dad badan ayaa qolol ka soo furan doona dad badan ayaa komentiyada usoo gali doona oo naag ka weynuu guursaday iyo naag ilmo leh uu guursaday iyo waxyaabahaasi waa la dhihi doona lacala haddii ay dhacdo laakiin taasi waxaan idin sheegayaa inaad ku qaldantihiin intiina hadhow sidaas dhihi rabo labadaasi qof haddii ay isfahmeen nolosha isku fahmeen xiriir wadaageen ay isguursadeen adinka horta maxaa idinkaga 15 amay dhihi jireen soomaalida maxaa meeshaas idinka galay idinka ma iska daawataan waxyaaba idin soo gudbiyaan ma iska fiirsataan ma iskaga baashashaan maxaa ka rabtiin da'dooda iyo guurkooda iyo isuurtooda iyo kala tagooda iyo maxaa waxaa badaas maxaa idin geli haddii la idin imaado la idin daho waan isjecelnahay waxaa la idin karaa hao waa ku faraxsanahay welcome soo dhawaada haddii la idin daho waa isguursanayna waw inaad ku farxadin oo hambalyaysan waaye maxaa dadka taageero maxaa la dhahaa horta
qofka taageer marka u tahay wax walba uu yahay siduu yahay inaad ku jeceshahay waayo oo taageero ugu tahay. Laakiin qofa taageera haddana maalin walba waa cayna, maalin walba wuxuusan jeclaysana ka sheega taageer maaldaha midaas. Anaga Soomaaliyeed aanay sidaas anaqan qofka annaga aan jecelnahay oon rabno mar walba inaan daawano qofkaas ayaan caynaynaa mar walbo. Ee waa nacibnahaye, waa caynu naabe, maxaa u daawanaynaa marka? Marka caadeena inaysan nacayb naga ahayn aan mar horaba arkay. Hadda waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaa soo geliyo qof inuu iska soo galo meesha kommenti xun igu dhaafo dhac igu siiyo, laakiin ima necab. Hadduu i necbaan lahaa maba i daawan lahayn maogido. Wuxuu meesha usoo galay uu i daawaday waxaa waaye jacayl uu i qabo. Saasaa aaminsanahay aniga. Marka waad ku mahadsantiisa i daawanaysin aan idin leeyahay kuwada halka like naha iga ilaabina, subscribe-tana dhac kusii maadaama ay jeceshahay mar walbasaan kaaga soo horbaxo. Subscribe dhac intaas ku siisid gabalalkana sii furo maalin walba muuqaala soo geliya. Marka intaasina waa iga kaftan. Alaa kulli xalal Amiira iyo Cayda arintoodii banaanka ayay timid. Waxa u dhiman ayaa wax yara anaga horta wax walba arkayna in dadka taageero Amiira Qurux iyo Kin Cayda hadaanahay wax walba waa ujeedna. Laakiin waxaa kaliyan sugeynaa in banaankan loo keenona la dhaho haye banaanka imaanay wax walba banaanka keenay. Markaasna ambaliye ma ahane wax kaleeta umahayno. Ala kulli xaal maalmahan maalmihiina soo dhaafayna waa aragteen dalxiiska adduunka waxyaabaha baxaayay gaariga qeybta hore laisla fadhiisanayo marka lasoo laabanayo. Sidoo kale markii lasoo laabanayo hadaan qaldanayn qof kale gaariga waday labadooda kala gadaalay fadhiyeen miyaa mise muuqaal horaa arkay taas komantiga iigu dhaafa xoogaa shakiya iiga jiro hadan muuqaaladoodina dib uma raadin kare. Muqaal badan ay soo geliyaan ayaga habe walbay muqaal soo geliyaan hadaan loo kaa saaraadina kuwa badan ayaga soo horbaxay markiinaan baar baaro baar baaro ay noqonay marka idinka habiga fiican oo mar walba iyo maxaa la dhahaa maanta tartiib iigu soo gudbin karo ma ogidino. Teeda kale waxaan idinka rabaa in waxyaabaha aad jeceshihiin ama waxyaabahan meeshaan idinkugu soo gudbin lahaa waxyaabaha aad jeceshihiin waxyaabaha idinan idin keeno qisooyinka wax walbo inaad qaybta commentiga iigu qortaan oo iigu dhaaftaan dhahdaan intaas intaas ayaan rabnaa noo soo geli. Qisooyin aada u fiican, kiisas, waxyaabo badanaa soo geliya. Laakiin idinka Soomaaliya liidin dhahaye waxaa jeceshihiin lay daawatiin qofka kaleeto xawbigiisa inaad ku dhiirigelisaan oo u daawatiin ma rabtaan. Laakiin waa idinkuu qaadanaynaa dhima laha hadhuun dad kaleeto jecel noo imaan doonaan kuwaasna. Marka muuqaalkaygana halkaas ayaa inoogu soo gebgebeynayaa. Waxaan idinku codsanaynaa channelka subscribe saartaan muuqaalkana like garaysaan sidina share garaysaan intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono. Sidaas nabadgelyo maana Allah macasalaama.